قبل كيس سول يحالدي سوى دغناي سي امنيغا لو هلو قبل كاسين او سو نقدا مدن مدح وينه دستور كفر او واحد او غلاتا ان سيدا دبي قبل واليبا شنتي قبل اي سومالي لان اينو كنهي او مامول غار او يشو ان ادو غلاتيد ايانو كا رجينينا كوغو ريسه تيميداي رجوين با ددكا كو ابورتي او كخليبان اهان ارينتا وان كو فرح دو وان سو دوينه اي مار يا شعب كو سو دوينه لكن waxa weeyaan mudan madaxweyne dalka horumarka madaxweynuhu ka sheekeynay deemidida taabkeega aad la haysa 1500 oo kilometir oo wada in ka badan ba dalka laga dhisay adigu booramiye gargoor halkii aad ka timiday hal kilometir kuma soo kordhin xuliban axmed yasiin maxamed xasan oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada somaliland sidoo kale laga soo doortay gobolka awdar ayaa ka hadlay qudbada madaxweynaha somaliland musabbihi abdu maanta u jeediyay labada gole سيجارن واحد وجهد لي أرماه ومدحونه موسى بيح عبد وصهاد القادة يا جبل كاود الكواد وحانو حسين حلبانكو إني كتشرن هذه جف ربضن أضيع عن جبل كاود جست كلنا واحد وباقود دري مدحونه كحجان كالسومالي لان عبد الرحمن سيرع وكسوة شيء ذا جبل كاس رنتي مدحونه وحاد وجهد لحق أمنجا جبل كسول إيو هرو مركز ذلك كتشرة مدحونه حشاقي جاي كونيا بقول إن كبدن أو مشاريع هرمرة إن ذلك لقى فليي كحل بان قرنها وسود وين هرمرة ذلك كصعدة إيه اسمه ياشد كذا ودوين ك عافمات ك بيها بيرها يهرمرة كبلادن إيه ذلك كصعدة وسود وين يا وسود ويننا مدحوينو نواكم هاتسيني لكن هل سؤال يا أبا هن إلا سويديو كحل بنا هن ديجانا يا نلقى صوت دورتا حل بنا ذا قبل كأوضة الكيم ما أنت قد بدأ مدحوينا واحد فديي أنا جا إياه حل بنا فؤاد أنت كلوا مغناين واحد كلوت راح حل بنا ذي قلها جورت ذا قفنا إيش هذا مقابن كرنا ما هي السبب تايكم قيهين وارين سويدين تذا له لكن dadkana soo doortay waxay xaq u leeyihiin in aanu qudbadaha iyo maaragtay horumarka dalka iyo masayrkooga meelaha lagu hayo aanu ka qayb galno ayay noo soo doorteen madaxweynaha anigu eedayn maayo laakiin maanta laba qodob umbaan ka hadlayaa madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsantay madaxweyne sida tusaalaha uga soo qaadatay Singapore iyo Dubai wadana madaxweyne waynu ognahay labada wadan dubay oo dal islaama hadayn soo qaadana maanta halka u dhaqaaleeyagu maraya ee jeegtay waynu gaadi kareyna laakiin maxaynu ku gaadi kareyna waxaynu ku gaadheyna marka aynu qaadano nidaamka ay qaadatay dubay nidaamka ay qaadatay oo ah in shariqa abu dubay iyo dubay hay dhamaan sheekh yee leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara u leeyahay ayay horumarka iyo nidaamka ku gaadheen maanta dalkeena waan ognahay halka uu marayo gobolkii sool iyo xaaladiisa waa ognahay si amniga loo helo gobolkaasina uu soo noqdo mudan madaxweyne dastuurka fur oo waxa uu ogolaataa in sida dubay gobol waliba shantii gobol ee Soomaaliland aynu ku nahay oo maamul gaar ah u yeesho in aad ogolaatid ayaanu ka rajaynayna marka nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wada jirku uu imanaya laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarka faraha badan ee mudan madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday mahayo qodob kale ayaan halkan ka diraya madaxweyne ku xigeenka gobolka awdal ka soo jeeda midida daabkeega ayuu haya marka runta la sheego madaxweyne ku xigeenku wuxuu hore u yidhi sida la sheegay ee jirta gobolka awdal iyo arimahiisa aniga ii daaya mudan madaxweyne ku xigeen waaba lagu daayay sanadkan laba jeer baad gobolkii awdal ku noqotay adiga oo tilmaamaya inaad eribodkii furaysid markii ugu horeysay timiday rajo weyn baad dadka ku abuurtay oo ka xildhibaan ahaan arintaa waan ku faraxdo waan soo dhaweynayday mar iyo shacabku way soo dhaweeyeen laakiin waxa weeyaan mudan madaxweyne dalka horumarka madaxweynuhu ka sheekeynay deemidida taabkeega aad la haysa 1500 oo kilometir oo wada in ka badan baad dalka laga dhisay adigu booramiye gargoor halkii aad ka timiday hal kilometir kuma soo kordhin mudan madaxweyne markii intii aanad adigu iman aan jufadaada hoose waxay baarlamaanka ku lahayd laba xildhibaan oo baarlamaana
مانتا ما تشوغان انا اران باي مدحوينها او كما سالي ما يوا جيد ككلقينو لها ايه انا وحبا كوس بحن لكن وحن لايا مدن مدحويني وحويان مانتا سيلع ما يربيكا هايين هل كيبي كدن بيسي مدن مدحويني خيرات كيه معدن تقوبل كاوضل شركات اسكا قرطا تذكر ريا اوضل نوح الله وحكي الان مترو هرمارك دالك كسعودا وحسوق قادا مترو وحوية واكاقة تيهين مالين دويد مدن مدحويني ان هديان كنا قضو waxa la iibiyay gurigi bara saabka la iibiyay 400 kun balasiyo dollar waxa la iibiyay gurigi wasaaradii leedka la iibiyay 300 kun balasiyay waxa weeyaan airport kuna wuxuu u fadhiyaa sida sheegtay 54 kun oo dollar oo kaliya ayaa loo laayay oo lagu furo mudan madaxweyne anagu ma aaminsanin waxa weeyaan arintaasii waa la laayay laakiin arintaasii waa calaamad su'aalka dultaala hal siyaasi xitaamaad soo saarin oo ka dambeeya taasi waxa weeyaan maanta kooran maayo sidaad sheegtay rabadaanti ciidi qudbadaadii aad tidhi waanu fashilannay hoggaankii waan ku fashilannay anu kooran maayo waad fashilantay is casil laakiin waxaan ku leeyahay waqti baad wali haysataa sanadkan miisaaniyadda waxa ku jira in waxa ku jira dugsi farsamo gacan waad keenin karaysaa mudan madaxweyne airportka waad furi karaysaa sheebadaada ayaad lacagta ay u taagan tahay aad ka bixin karaysaa adigoo waxba cid kale ku meereysan marka waxaan u soo jeedinay madaxweyne ku xigeenka waqti baad haysataay waarimay sida waxa ka ah magaca ka dhaw waaw asbuuki soo fiicay saaxiibey wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20